ku dhawaad 81 dhalinyaro oo isku jira dhaqaatiir kalkaaliyaal sheebaariiste oo muddo 2 bilood ah qaatay toobaro kor loogu qaaday aqoontooda kuna soo biiray ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta caafimaadka ayaa loogu soo xiray xirada toobarada General Gordon ee magaalada Muqdisho abaandulaha ciidanka xoogga dalka General Odoba Yusuf Raage ayaa ka hadlay muhiimadda ciidamada xoogga dalka uu leeyahay inay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh maadaama ciidamada ay ku jiraan howlgalo ka dhana maleeshiyaadka gobolkooda oo sii dhacaya Al-Shabaab waxa farxad weyn ah maanta oo halkaan inaan isugu nimaado oo aan isugu nimaado team tiradiiska kooban tahay 81 qofood oo ku soo biiray bahda caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rajaynaynaa ilaahay hadoo ogolaado insha Allah ta'ala inay wax ka bedelaan xaaladda caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo soo xiray toobarkaasi ayaa muujiyay in tariska ciidanka xoogga dalka uu xoogga saari doono tayeynta adeegyada caafimaad ee helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dugsi aad iyo aad u fiican hayaa every taqtar hadda ku soo biiro oo maanta cusub oo maanta takhasus lahayn oo chance leeyahay inuu takhasus la siiyo uu leeyahay ciidankan uu leeyahay xiriir badan uu leeyahay wadamo badan uu ku xiran yahay jaamacado badan adduunkan uu ku xiran yahay wadamadaas ayagana marka soo noo furnaan doonaan kuwana waa noo furayn haddayba noo diyaar yihiin kuwana waa noo furi doonaa waana ka shaqayn doonaa wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed saciid abdullahi oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay in hadii la tayeeyo adeegyada caafimaad ee helaan ciidamada ay qayb weyn ka qaadanayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka waxaan arkaa in mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hoggaanka caafimaadku qayb weyn uu ka qaadan karo wadanka marxaladu maray waad arkaysaan dhibaatooyin ka jira waad arkaysaan anigu laakiin wax ka sii weyn baan arkaa adduunyadu aad bay isu bedelaysaa dagaalku maba ahanba qorigii lagu dagaalamayay waa idinkii marka dadka maanta u budbigi lahaa berito mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ugu horreeyay wasiirka xogeenka caafimaadka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen dhalinyaradii qaadatay tababarka ee ku soo biiray ciidamada xoogga dalka maxamed xasan cali idaacaddii telefishinka qaranka magaalada muqdisho